ودادا اسكو حداد دق مويكا بلديق قريا لأي وار عبرانا ومدويكا ودن بايا دسمه دو كسو عدي ديقا ندا سي ايا وحاسي رسميا دسمه دو لوسو قار سي اي دق مدى قريا لأي كاترسان قبل كتوقدر قدوميها قبل كتوقدر حمسة محمد عبدي ايا قدومياشا دق مويكا بلديق قريا لأي وار عمرانا xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco Saladin iyo wax garad kale ayaa kormeer ku tigay wadadaasi isku xidha deegaanada Hawdka oo wajigeedii hore la soo gabagabeeyay munaasabad kooban oo faahfaahin laga bixinayay wadadan iyo marxaladii kala duwanaayay ay soo martay ayaa lagu qabtay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer waxaana halkaas hadalka ka soo jeediyay gudoomiyaha degmooyinka Qoryaale Bila Jaamac Muuse gudoomiyaha degmada Bildhig Aadan Saalax Diiriye iyo gudoomiyaha degmada War Cimraan iyo sidoo kale injineer Faarax Hussein Ahmed waxaana dhamaantood ka warbixiyeen isla markaasina si faahfaahsan uga warameen dhismaha jidkan dheer ee isku xidhaaya magaalada Burco iyo degmooyinka gobolka Togdheer Qoryaalana Yasir baan kaga soo wareegnay intaanu soo wadnay waa wado sarfay caadi ah oo wado la madaamiyay oo maanta baabuurtu u aydo marayso talabada xigta la qaada waxa weeye in booyaduhu rusheeyaan dabadna xarakaawada la saaro waxa maanta shirkan aanu idinku yeernayna waxa weeye talabada xigta halkii laga qaadi lahaa iyo sidii loo geli lahaa iyo guddiyadii loo samayn lahaa hawsha ballaaran ee horumarka ee degmooyinka saddexda aanu ku walaalaynay waa Bildhig iyo Qoryaale iyo War Cimraane hawsha ballaaran waqtigii aan ka soo bilownay Bildhig degmada Bildhig ayaan hawsha ka soo qaadnay run ahaantii maalintan hawsha soo bilaabaynay yacnii dadka badidiisu culays iyo waxa la qaban karayn bay u arkayeen hawshaas alxamdulilaahi rabbil caalamiin dadka shacabka ama communityga sidaa uu gudoomiyaha horeba u sheegay waxaan dareensiinaynaa oo aan dadka taabsiinaynaa oo dadka u sheegaynaa oo ku wacyigelinaynaa in wax la qabsan karo run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay maamulada degmooyinka dadka shacabka ah ee deegaankaasi sida dhegaha nugul ee aad iyo aad sharafta u leh ee ay wadada waxba maanu qaban karin inay noola soo qabteen oo aad iyo aad ilaahay baa mahadleh aynu u mahadnaqaynaa dadka waxgaradka ama madaxda soo bilowday ee fikirkan keentay سلطان يوسف عبد عود سلطان سعيد دعالي سلطان عبد الرحمن قضح سلطان محمود حاج حسين واس محمود احمد حرسي ايا دمان تود يغونا كم مهدنا قي عيد كستو غعان كاقي ستير اسمها ودادا سي سيدو كرانا وحي باقو درين قرب چوكتا يغان عصد الرهر سومان لان سيدا يغا سو قيب قادن لهايين اسمها وچي غالباد ودادا سي ان يو قر يالي ان وحان لا يحي ارتا ما يرهد آهو شبرابي iyo iyaguda hindisaha ay lahaayeen raggii la qabtay ilaahay khayr ha siiyo dunida aakhirada wax wanaagsan way qabteen shirkan la isu keenay ee caasimada lagu sameeyay ee waxqabadka ah ee horumarka ah dadkii bilaabay iyo dadkii isu keenay marka la midoobo ee gacmaha la isqabsado ee la wada fahmo faa'iidadaas ay leedahay gacmaha isqabsadka iyo wax wada qabadku waa marka markuu qawiga noqdaa qofku waxaan leeyahay guul baynu maanta taagannahay mar haddaynu wax bilownay arrintii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya marka hore ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay baa mahadle waxaan mahadnaqaynaa ragga odayaasha saddexda maayar saddexda degmo hawsha ka soo shaqeeyey halkaas soo gaarsiiyey ka qaad marka aad samayntiisa wax ku darsatana waa sadaqad iyo ajar jaariya gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi xildhibaan Waarig Yuusuf Cilmi Birdhi iyo xildhibaan Maxamed Turtur oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayay iyaguna ballan qaaday in xukuumadda Soomaaliland ay qaadan doonto doorkii ay ku lahayd dhismaha wadadaasi runtii waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyeyaasha saddexda gudoomiye ee isu xilqaamay inay wadadan ibo furaan oo ay inoo bilaabaan meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen xukuumadda siyaasadeeda koowaad iyada waa waxqabad iyadana waxa weeye xukuumadda wixii maaratay kaga soo qadooda diyaar bay u tahay waxaan kaloo jecelahay inaan qurbajooga halkan aynu uga diro baaq odhanmayno qurbajooga degmada oo qurbajooga gobolkaan odhanmayno qurbajooga reer Soomaaliland oo dhan baynu leenahay madaxweyne Muuse Faarax Cabdi suu sheegay Suudaanku waxa ka go'an inuu gobolada bariga ka qabto waxaanu ka rajaynaynaa maaha wadadani wax fara badan baa laga rajaynayaa waanan hubnaa insha Allah in wax laga qabanayo annagu ragga dadka sii kacayaanu nahay degmada Burco waa sii kacaysa gacanta koowaad iyo talabaad iyo saddexaadba waa ka geysanaynaa jidkan dheer oo ahaa jid muddo soo socday ayaa intii uu soconayay waxaa gacan ka geysanayay dadweynaha ku dhaqan
degmooyinka qoryaale bilidhig war cimraan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmooyinkaasi waxaan ay bulshadana ku tashatay sida ay jidkooda u saari lahaayeen una samaysan lahaayeen wada saxarla maxamed mataan gabalax maxamed mooto aerial tv degmada qoryaale ee gobolka togdheer